qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada galbeedka iyo bariga gobolka sool ee jaamac siyaad ayaa kasoo horjeestay go-aamo ay soo saareen cuqasha beeshaasi iyagoona ay xuleen xildhibaanada baarlamaanka puntland u sharaxan ee beeshaasi waxayna sheegeen in cuqaashu si cadaalad darra u soo xuleen musharaxiinta beeshaasi waxayna odayaasha iyo waxgaradku baaq u direen garaad jaamac garaad ismaaciil inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto waxaan halkan ku caddaynayaa warqaddaas miidiyaha hor taalla waxaa shaabadeeyey oo saxeexay lix ka mida cuqaasha beesha jaamac siyaad xubinta xildhibaanku waa lagu tartamaa waa tartan ma aha kursi qof iska qorto iyadoo markii hore meel ka dhac ku ahayd beesha jaamac siyaad 21 qof ayay u saxeexeen nimanka cuqaasha ah beesha dhulbahanta puntland hal gabadh bay ku leedahay halka gabadh waa wareegto jaamac siyaad hadeeruu ku fadhiyey kootada gabadha beesha jaamac siyaad wax shaqaa kuma laha waxaad samayseen in aad mid kale khalad kale oo waxaad samayseen intaad guri hoosti gasheen baad laba naga mid ah idinkoon waxba noogaysiin wax kala noodhan markii aanu soo jabnay ee aanu soo waxaysannay ee aanu soo dagaalannay ee nin waliba islahaadiyo qof kalun baa loo saxeexay ayaad laba naga mida kaxaysateen war ma labaad qaadateeno 11 qof baad ka tagteen miya war ma laba reer baad qaadateeno 12 reer baad ka tagteen miya ma laba reer baa la cuslaaday waa bal waxa ay taa sheega waxaad tidhaahdeen oo ku nuuxnuuxsateen garaad jaamac baa garaadkaa kala saaraya garaad jaamac garaad ismaaciil war garaadka marada cimamadayn laga tuura maaha maana raxiim waa musharax daahir salabaan cashuur oo u sharaxan maamul goboleedka puntland ee soomaaliya waxaanu shaabadahoodii haysannaa dhammaan caaqilada jaamac siyaad waana kuwa halkaa ku wada yaalla dhammaantood shaabadaha waa noogu dhuftee 8 caaqilba sidaa daraaddeed iyadoo ay hawshu sidaa u dhantahay ayay caaqiladii yidhaahdeen waxaanu kala saaraynaa musharaxiintaanu kala saaraynaa isuguma kaayan yeedhin maaylay noogu yeedheen ma jirto meelay noogu yimaadeen ma jirto intay keligood iyagoo aan dhammayn qol galeen oo ay qol keligood galeen iyagaan cidna wax ogeysiin bay labadii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey dadka ay yidhaahdeen idinka musharaxiina taasina waxay caddaynaysaa inayna caaqiladii ay shaabadiin joo ka dhigteen oo anigu waxaan wakiil ka ahay maxamed maxamuud ismaaciil oo xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka puntland ee soomaaliya arrintaasi garaad jaamac garaad ismaaciil iyo guddiga khilaafaadka ee puntland bay u taallaa maanta kuwani garsoor maaha cadaalad maaha waayo 13 nin oo iska rab yaacaya bay mid walba markiisa iyagaan isogeyn ugu dhufteen taana waxaa ka mas-uul ah lixda caaqil ee meeshaa joogay ee iska qaban waaya labada caaqil ee aan la aqoon ayaa ka mas-uul ah taasaan leeyahay ta kale waxaan leeyahay garaadka beesha jaamac siyaad garaadka adiga howl baa kugu taalla waxay doonayaan nimanka arrintaas sameeyey inay magaca iyo sumcadda jaamac siyaad ku ciyaaraan magacaagana meel uga dhacaan sidii aad uga baxsan lahayd arrintaas aday ku taallaa asalaamu calaykum waraxmatu annagu waxaanu garaadka waxaanu leenahay garaad jaamac garaad ismaaciil waxa weeye adaa guddoomiyihiiya adaa garaadkiiya adaa jaamac siyaad muraayaddiisiiya madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto waxa weeyaan adiga ayaa arrinku ku fadhiyaa ka go'aaminaya cadaaladdii hoos u dhugo baadil ha ka dhigin wax baadilana xaqa ka dhigin waantu taclamuun adigoo garanaya garaadka waxaanu leenahay arrintaa jaamac siyaad iskudulkiisa iyo dhibaatadiisa annana dani nooguma jirto adina dani kuguma jirto
cadaalad meesha iyo wixii nasiibkiisu siiyo iyo wixii mudan ee maxay ahayto meesha leh u soo u dooro sideeda caaqilba way ugu dhufteen shaabad marka waa inay runtii de cadaaladda waa inay marta waa inay laba xildhibaan ka soo saaraan oo wax garadka waana inay runtii noqotaa midani mid cadaalada waayo horeba cadaalad xumada loo arkay cadaalad xumo dambana dhalinyaraduna u dulqaadan meesha beesha jaamac siyaad uqaashana waxaan leenahay xilkiinna ha ku waayina shaabadaad iskaga dhufataan warqadii laydiin keenaba.